amniga magaalada Muqdisho oo ahaa mid aad u hagaagsan bilooyinkii la soo dhaafay ayaa hal mar caawa Muqdisho waxaa laga maqlay qaraxyo kala duwan qaraxyadu waxa ay ka kala dhaceen degmooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Banaadir qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sida uga fogeyn saliga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaana halkaasii ku yaala goobo ganacsi oo aad u mashquul badan Booliisku waxay sheegeen in bac lagu soo qariyay walxaha qarxa la dhigay halkaasi kadibna booliisku ay qarxiyeen si nabdoonna loo qarxiyay cidna aysan waxba ku noqon warka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay hayeen xogta qarxan isla markaana dadka rayidka ah ay uga digeen inay ka soo agdhowaadaan meesha uu qarxu yaalo intaa kadibna booliisku ay qarxiyeen isla markaana waxyeelo ay soo gaareen dadka rayidka ah sida lagu sheegay war lagu daabacay barta Facebook-ga ee booliiska Soomaaliyeed sidaas la mid ah degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa daqiiqado kadib waxaa laga maqlay jugta qaraxyo xoogan qaraxyadaasi booliisku waxa uu ku sheegay qaraxyo dheemish ah oo aan waxyeelo geysan ila dadka deegaanka ah waxa ay tilmaamayaan in meelaha qaar loo maleynayo inay yihiin madaafiic ku dhacay guryo ay deganaayeen dad rayid ah hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa la soo warinayaa in waxyeelo ay ka soo gaartay madfac la sheegay in gurigooda uu ku dhacay kaasi oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir sida ay xoguhu muujinayaan booliisku waxa uu sheegay in ay hayaan xogta qaraxyadaasi isla markaana dhammaan laga hortagay sida lagu sheegay war lagu daabacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Muqdisho amnigeeda waxa uu ahaa 2 bilood ilaa 3 bilood ee la soo dhaafay mid aad u hagaagsan waxaa yaraaday qaraxyadii Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho kadib markii si weyn looga taxadaray gaadiidka Muqdisho uga imaanaya shabeelooyinka halkaas oo la aaminsan yahay in laga soo abaaburi jiray weerarada qaraxyada ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho sidaas si la mid ah dawladdu waxay kordhisay jigboontiyada ku yaala cirifyada magaalada Muqdisho taas oo ay dadka aaminsan yihiin inay yareysay weeraradii joogtada ahaa oo Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen warar dheeraad ah ayaa laga helayaa falal lidi ku ah ammaanka oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay qayb ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho xilli fiid ahayd isla markaana dadku aysan qabin wax dareen ah dhacdooyinka lidi ku ah amniga ee xalay gudaha magaalada Muqdisho qayb ka mid ah ka dhacay ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ku sheegeen qaraxyo ururka Al-Shabaab ay ku soo rideen bacyo isla markaana la dhigay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ka mid ah goobahaasi degmada Waaberi ee gobolka Banaadir meel u dhow saliga Waaberi degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabada inkastoo qasaaraha uu ahaa mid aad u kooban oo shacab iyo dowladba inta badan ay ka badbaadeen marka laga reebo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo la soo warinayo waxyaadaha ammaanka ay ku sheegeen qarax bac lagu riday in uu saameeyay qoys halkaasi oo ay ku dhaawacmeen tiro caruur ah iyo aabahood oo markii dambe loo sameeyay gurmad degdeg ah laakiinse dhacdooyinkan maxaa ugu wacan waqti xaadirkan inay ku soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho iyadoo dhinaca kale ay barbar socdeen dilalka gaargaarka oo ay qaarkood geysanayaan leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo kiisas kale oo qaarkood ay ku lug yeesheen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka su'aashaas warbaahinta shabeel waxa ay hor dhigtay General Xasan Jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa uuna ku sifeeyey in la soo baneeyay furmihii dagaalka ee gobolada dalka isla markaana cadaadiskii saarnaa ururka Al-Shabaab uu aad u dibcay dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxa Muqdisho ka dhacay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furmihii hore ay soo fududaadeen in meelaha laga soo geli karo magaalada Muqdisho la helay siyaasi ka dhigan tahay Muqdisho kuma aynan ahayn nabad booliska jooga ee magaalada oo geesaha ka tagtay Muqdisho waxay nabad ku ahayd furmaha dagaalka hore iyo sida loo adkeeyo iyo sida mataqaana cadowga loo caburiyo iyo sida loogu diidaabin maalin hordo ayay nabad ku ahayd Muqdisho askar yaryar oo mataqaana ay sheegay oo geesaha taagan nabad kuma ahayn keliya wallahi nin oo arrintaasi uma baahna hadal uma baahna hadal ay u baahan tahay waa muuqataa waxaan leeyahay aniga sida loo fakarayo wax badan laga bedelo fikir rasmi oo saliiman cadaalad yimaado dalka wax loogu qabanayo waxaan afka iyo faruuryaha ka bedelan oo caloosha jirana cadaalad yimaado daacada
إن كستو سركال كان كتر سن ملتريك الصومالية و شيغا يو إن يقوى عانتا هاي أمن الدرادة مقدشو فرمها الدقالكا إي قبلاد الدالكا يعيدن كا كل جرهن أروكا الشباب إن لقا قابيي مثلا دين عكالي سراكيشا عيدا مدى أمنيقا إي دولاد الصومالية غارهان بليس كي نوات سوغيدا وحي قبان فكرادا عيدن كا إني هيغن كو جرهن هرديا قورالانا كورتاقان فلالكا لديقا كواها أمانكا دعدوين كحالي أمن الدرادة كسابسان مقدشو أو كليا كما يسان كوبنين دين عكالي ديغان كا عيلاشا بيها دولايت كما غالادا مقدشو غوري جين قادا أو هالكاسي كوي لي أيا مار قرى لصورين أيا إنو مركا سيبور بوري كديب مركي قرحو غان أو هالكا كدعي وحانا سراكيشا أمني غاي كوشيغان إن غوري غاسي لغو ديارين أيا قرح هالكاسينا أي كودنتين نينكي قرح ديارين أيا إلابا كميدا عرورتيسا halka sidoo kale uu dhaawac weyn soo gaaray haweenay lagu sheegay in seega si dhintay uu qabay intuba waxay hay'adaha amniga ku sheegeen in qoyska ay ahaayeen xubna al shabaab ah roobabkii guuga ee dhawaan ka curtay deegaanada gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan magaalada Jowhar waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duuleedka magaalada Jowhar kaamka Alla Amin waxa uu ka mid yahay kaamamka ay ku soo barakaceen bulsho aad u badan oo ay soo barakaceen abaaraha fatahaadaha iyo sidoo kale colaadaha dalka ka jira qoysaska ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo dhanka nolosha ah mar aan booqanay kaamka Alla Amin ayaa ii sheegay bulshada in aysan haysan hoy cunno i sidoo kale guriyo ay ka galaan dibicda roobka anaga soo gaaro heediya sharafta leh wax adeeg anoo lagu diro wax hadalka ina loo duubo anoo u tago waxaan ka rabnaa in wax cunno nal siiyo in biyahan mis carna laga soo shubo mis na laga raro sidaas in nool yeelo hadii na laga rareeyninne carra anoo lagu shubo biyahan motor anoo la keen anaa laga dhuuq maror waana laga dhuuqay maanta waana lagu dayo haye meeshii ni dagaanay noo noqoti in dagaankayni osno toosa waa jecelnay in meeshii ururkayna madaxa ka saarnaa ka baxna dhibayno keenay hay'ad sharafta la waxaan ku codsaneyna wax kasta u baahanahay inay gargaar naaga soo sameeyaan biyaha mas arnaaga shubaan mas naga xixiyaan mas wax ay maamulka as waxna siiyo waa dhibaateysanay ilmahayni anaka meeshaan aan ku go'sanay waana kaanka Cali Aamin soo qahay eelaad kaamka Jowhar oo Al Aamin aan deganahay haddana biyaan ugu galay mar walba biyaan ugu galaan aan dawladda sharafta leh ee hay'adalka waxaan ku codsanayna gurmad degdeg leh masaakiinta waatan ilmaha ee haweenka ee magaalada loo shaqo doonay magaaladii waaqoydi ee rooba qoy ee beeri waaqoyeen meel aan aadna man qaanno waxaan u dhibna maalahan waxaan ku codsanayna si sharafta leh ee dawladda ee Hirshabeelle iyo hay'adalka aan waxaan ku cusinaynaa dad Ilaahay laga helo wixii Ilaahay u dhiibay in nool soo gaaraan aan kasoo qalqay jeeriyaal aan kasoo qaxay dhibaatan aan soo qaxay inta xoogaan gurin ku mirsay aadan inta sidaysan aan u tahay hay'adaha dawladda madaxda gobolka waxaan ka rabnaa in garabka naqabta ilmaha meesh jooga oo kuwa umada dhan wada masaakiinta meesh isaan wada jiraa oo rafaasiin maalin kasta waa soo bixiyaan oo biyaahay dhaxfadhiyaan oo imaal waxaan rabaa hay'adaha Ilaahay dadka waxaan ka toogaa inay waxaa soo qabteen aniga meeshaan ku daryeelay inta aadeen ka soo yaalaan saan fari alaa la joogo lama sanad deganahay daryeela u baahanahay deyn oo sharafta leh ina meeshaan nool qaado oo inta nool si oo saaso gurana i qoryo aku noolnahay meela ka shaqeeyna alle male meesha saakiina iskana noo daryeel soo baa gudoomiyaha kaamamka barakacyaasha Alla Amin Cabdiqaadir Faroole ayaa hay'adaha gargaarka maamulka Hirshabeelle ka codsaday in qoysaskan gurmad degdeg ah la soo gaarsiiyo saameen maxallin ayaynu weesheen roobabkii xalay daay kuwi hore waa iska dhex degneen anaga biyahaana waa isaga dhex jirnay walow oo hareeraha oo xerada sida togoga ay biyaha ay ku jireen laakiin xeradeena nadiif ayay noo ahayd laakiin mirtii xalay daaday waxay kaliftay in ma aragta dadkii qoysaska ay xal inta badanbo ee ayagii agabkooda ilmahooda ay madax ku qaataan ay banaanka ula baxaan haraadigii dambeeyna waa kuwaane hay'adaha ku shaqada leh fatahaada
roobabka El Niño waxaan ku codsanaynaa imaamulka Hirshabeelle in dadka si degdeg ah wax u soo gaaraan wax laali wuxuu ayaki Ilaahay u dhiibay in maaragta umadaan la soo gaarsiyo hadii loo aboodo in dhulkan loo carrasho dadkan ee arar loogu shubo oo loo taag loogaga dhiga loo aboodana in loo carreeyo hadii loo aboodo in meel kale loo dajiyo oo boosas ee dhulka loo raadiyana in haduu Ilaahay ma ka dhin ayakan dhul loo raadiyo oo loo dhiso ilaa meeshaan 24 saac biyo dadku ku galo ee waxaan u baahanahay hadii aan helayno in matoor nagala saar biyaan markii hore matoor la saar jiray waa la taali jiray anagan awood uma hayna marka dadkiina waa dad iska masaakiin oo qaxooti oo ka soo kala baraka daarfa magaalada ee geeseeda baadiyooyinka oo kalaanto sida Shaw sida Iji jamaa Jiliyaale ee jamaa Sheekh Bashiir Alcad Jeriirow Quraamadoog intaas ay dad ka soo barakeen meeshaana naf ayay u soo aadeen hadda ma ay heystaan marka meel ay ka shaqeyn ma heystaan ewelka hor waxay ahaayeen beerley oo waxay istameysan jireen beeraha ayay xoog u doona jireen magaaladan way ka soo dhacsan jireen.